riyooyinkan aynu tirinayn waa riyooyin wanaagsan oo khayr qaba insha allahu tacaala, hana u dayam la'aan, hana iloobin. Sug waxaad ku aragtid hurdada markaad seexatid. Riyooyinkan mid ka mid ah hadaad aragtid, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu hanti badan, ugu degan, ugu farxad badan, ugu reenreen badan. Qaninimo, qotontinimo, stress la'aan, farxad iyo abshir bay ka turjumayaa insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka keena iyo fariin cusub. Riyooyinkaani mid ka mid ah haddii aad aragtid, waxaad noqon doontaa biidnillaahi kuwa Ilaahay abuuray kuwa ugu qaniisan, ugu hanti badan oo ugu sarreeya xagga nolosha biidnillaahi iyo deganaashaheeda. Waa riyooyin haddaad ku riyootid ama ashyaa ama arrimo Ilaahay uu kugu tuso hurdada dhexdeeda, aad tahay qof nasiib leh. Qof nasiib la tahay riyooyinkan haddaad aragtid insha allahu tacaala. Waa fariin adiga kugu socota ilaa mar walba riyooyin riyoonayna. Qof aan riyoon ma jiro. Mid baa riyo uu ka nuxo arkaya, mid baa riyo uu ku farxa arkaya, mid baa riyo uu meel ku tiriya garan waayo arkaya. Kuwa waxaa laga yaabaa inay ku riyoodaan arrin ay markaasi farxad u arkaan oo wax la fiican ay tahay, laakiin xaqiiqdoodu tahay riyo xun. Kuwa waxaa laga yaabaa inay ku riyoodaan riyo xun ayaga markaasi sida u muuqata, laakiin xaqiiqdu ay tahay riyo fiican. Marka caalamka riyooyinku waa mid isbedbedel badan, balse qof walba waa riyoonaya. Dad riyootay maxaa ka runa riyadaad? Qaar iskaga riyooda maalaayacan iyo waxay iyagu markaa niyadda ku hayaan. Kadib baa waxaa laga yaabaa inay raadiyaan fasirkeeda waa ay ku daalaan. Qodobka koowaad ee aanu soo qaadanayna waxa weeye daawada. Daawada yacni daawo waa garanaysaan, noocay doontaba ha noqoto, laakiin shardi waxa uu ah daawadaas inay tahay mid macaan oo dhadhankeedu wanaagsan yahay. Ilaa daawooyinka qaar waxaa jira qaraara, kiniini ha ahaado, sharooba ha ahaado, wixii la midka. Laakiin daawada aan ka warramayna waa daawo dhadhan. Daawo waxaad cunaysaa ku riyootay macaan, saasay noloshu kuugu macaanaanaysaa insha allah. Daawo macaan adoo cunaya ama adoo dhadhaminaya haddaad is aragtid waa riyo wanaagsan biidnillaah. Riyada labaad ee xigta waxa weeye beerka. Yacni beer waa taqaanaan, subaxa la karsado dee quraacda lagu karsado, beerka xoolaha ee la cuno ayaa ku riyootay asaguna waa khayr iyo abshir. Waxay ka turjumaysaa riyadaasi inaad noqon doontid dadka ugu qaniisan, walow haba ugu yaraatee ghina nafs, leanna nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, alghinaa qininimadu ma ahan bikathrati alcardi ama bikathrati almaal, maalka tirada badan ma aha hodantinimadu, taas ayaa dadku u arkaan oo keliya. Laakiin waxa weeye qaninimada rasmiga ghina nafsi, hodantinimo xagga nafta ka timid iyo qanaaco weeye, waana midda ummadda laga la'yahay oo intooda badan ay ka durkeen. Marka riyada tan waa mid ka turjumaysa wanaag beerka haddaad ku riyootid adoo lagu kalaan kalaya iyo adigoo dee iibinaya adoo jarjaraya nooca iyo qaabka doontid ba ugu riyooday. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid basbaaska cagaaran. Riyada hadda waa la isku basbaasaynaya. Basbaaska noocyo badan buu leeyahay. Basbaaska kiisa cagaarka ah ee doogga ah, basbaas cagaarka haddaad ku riyootid waa riyo wanaagsan oo khayr wadata oo abshir wadata. Warka waxaa tahay qof nasiib leh riyadaasna iyadana haddaad ku riyootid. Haddaynu u nimaano gabadha aan reerka lahayn ama bimacnaa aan guursan oo la qabin oo singalka ah, hadday ku riyooto iyadoo cabaysa saliidda saytuunka, iyaduna waa wanaag iyo abshir iyo faraj iyo guur khayr qaba oo ay ku nasato. Gaar ahaan hadday ka daashay oo ka niyad jabtayba inay reer iyo aqal samaysato. Mar hadday ku riyootay iyadoo cabaysa saliid saytuunka, saliid saytuunka waa la cabaa, waa caafimaad, waa horeyba muuqaalo tiro badan oga warramayno dhowra, iyaduna Ilaahay ummadda ku anfacay. Marka gabadha aan la qabin markay ku riyooto, yacni haddii la ku riyo iyadoo cabaysa saliid saytuun, iyaduna waa riyo wanaagsan oo markaa waxay noqonaysaa riyo khaas oo dhinaca gabadha aan la qabin u noqonaysa. Riyada kale waxa weeye waa mid haweenka u khaas ah. Hadday haweeneydu ku riyooto iyadoo guursanaysa nin madow balse quruxsan, yacni madowga iyo quruxdu marbay isgalaan soomaa, dadka qaar waxay haystaan madowga iyo farxuma, inkasta ay farxumadu inay iska dhowdahay ma ahan. Marba waxaa laga yaabaa midku qofku inuu cad yahay midab cabdile yahay, laakiin haddana u foolxun yahay macquul, abuuristii Ilaahayna sidaa noqotay, deeq ahaanna sidaa u qaatay. Halkan waxa weeye nin madow adoo guursanaya laakiin shakli ahaan iyo dhisma ahaan, yacni muuq ahaan uu quruxsan yahay. Haweeneyba marka tan khaas u tahay waa hodantinimo iyo wanaag
بإذن الله ريادو كلا حكتا واحا ويه موسك موسك عنتو دان لغو عنا اما قار لو عنا اساقونا وا عنتو وان اكسن يفرج في عن ان شاء الله تعالى وانا عنتو ينك اهلو جنها الهي كو سوريا مركا الدون كان الهي سوريا خير غبطا او كو سينيا ريادو كلا حكتا واحا ويه عنتو بسل ايضنا عنتو مركا بسش هاي او معان تاي او ديار سن تاي عنتو بسل او ديار سن هداد كل ريوتي أبشر بشارة يسوع. ذلك قارا شرؤون يودا يبلايا أن لاقون. وحي أميسي إن هدي عن تكر سنة كريوتي. إن كدي جنتهاي دمشق هذا. وكدبنا تعسيد هذا اللعنة يو. أولي ما هالك على قصة ميسانية. نو ما هن. بل أبشر يعمر براك هيسن بكترجم يسار رياضس. عن تدا معان قارهان عن تب السلم ركتهاي. ما هن ملعيرين وحن كورمين. رياضة كلاح اكتوحة ويقف لنتي أكوس هذيين يلعق. يا سلام. قفك أما أقو أما ها أقون ميت لعكو سيني لعكو سو هديني خويا دمتي أبو دنتي وفاتقانو دنتو هردد لعكو سيني يكو تيرني الذهب أما لعكتا كلي يلا استعماله ماشا دقنتا يدل كاتكو نوشا لغا استعماله رياضة ميت ومركو كو سيني يكو هديني لعك أيضاً هو أبشر ظاهرك أسي كترجم يسايو دا انت نوشاي انت سو تشيدين إن شاء الله تعالى لعكتا سي وذهي ليسا riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid magaca Maryam ama Yusuf oo kale qof Yusuf liiraado ayaa ku riyoot ama qof liiraado Maryam ayaa ku riyoot ma labada magacna waa khayr Maryam iyo Yusuf labada magac riyadoodu waa riyo wanaagsan qaninimo iyo hodantinimo iyo irsaaqad iyo lacag bay ka turjumayaan insha Allah taala riyada kale xigta waxa weeye lo'da buuran sac buuran hadaad ku riyootid sacayilan ساعة ما شاء الله وبروق أن الله القرح صن أودكن ساعة إرساق هذه كوجو إيمانية ومال وحانو دانك ورمين سعبورن أما الله ذبورن مركات كريون يصير إن شاء الله تعالى مركي عاتة تهاي ومعنا كلام معنا في عن ماهن وأنا مدي النبي يوسف عليه السلام بغرك وفسر يا مركز رجال كلا حكته وحوية قري عصب أدو دقية درع عصب أدو حرنا يسوء بسنية ها واح عصب اسبدل عصب مقالك كجورته مقالك كلا دكتي اسبدل كعصب إنه رش ساسي كدي جنتها مرة والله ها هفيرين فصل كده ساعات كو أركتي كدي جنتها اسبدل يسبدل قرحصن ومش هذا شو كتير كهر مريسد أي نغنيس إن شاء الله تعالى رياضة كلا حكت واح ويا أركتي ذا كعبضة بيت كإله هي حرم كا هذا كغرقوا دهين مقالوا يكون عم كتش علنا تاسي قيمة إلى ذا رياضة هسا كريوت أركتي ذا كعبضة ما هن مكة كعبضة كار لنا مش قبل ذا haddad ku riyootid waa khayr iyo abshir waxaan la macna ah oo la khayra biyaha laana waa irsaaqad iyo nolol waxa la mid ah salaada dhikriga iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo ducada iyo salliga iyo tusbaxa iyo wax kasto salaad iyo khayr iyo cibaado xiriir la leedana waa la mid qaninimo qodontinimo istareys la'aan farxad iyo abshir bay ka turjumayaa insha Allah taala riyooyinkan aynu tirinayn waa riyooyin wanaagsan oo khayr qaba insha Allah taala hana u dayam la aan hana iloobin sug waxaad ku aragtid hurdada markaad seexatid riyooyinka mid ka mid ah da aragtid waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu hanti badan ugu qaniisan ugu degan ugu farxad badan ugu ranreen badan insha Allah taala horey u socda rabbiga haydan xafido barakallahu fiikum.